taariikhda dhowba ayna tusaysaa muuse maalintii CID-da looga yeedhay iyo gurigiisa wixii yaalay iyo wixii ka dhacay. Somaliland Cabdiraxmaan looga baqi maayo, laakiin waxaa looga baqayaa niman aynu waddankii ku aaminay oo dooranay oo madax ka dhignay, laakiintiise weli iyagu jabhadda soo haysta. Xeer ilaalinta waxaa loo gudbinayaa cawaaqib dil ka dhalanayo. Bal hadda u fiirso khiyaano qaran oo ah cawaaqibkeedu inuu yahay dil. Ninkii gabiyey wuxuu yidhi, halka deer waqtigu dhigo ka dara u magac bixin. Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee waddani Khadar Xuseen Cabdi ayaa madaxweynaha Soomaaliland ku eeday inuu dalka ka abuuray qalalaase siyaasadeed oo aanu garanayn waxa uu ka heliyo. Waxaanu walaac ka muujiyay inuu ka cabsi qabo in gacanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku burburto Soomaaliland siduu hadalka u dhigay. Maanta waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo xaaladda aynu ku jirno ee maanta dalkeennu ku jiro. Maanta waxaan la soconaa in waddankeenna uu sixir barar baahsani ka jiro. Waxaan la soconaa in ay saameyn dhaqaale oo weyn yeelatay gubashadii suuqa waaheen. Waxaan la soconaa in fakhri fara badani jiro oo maanta dadkeenna inta saddexda waqti ee qootal daruuriga heshaa ay aad iyo aad u kooban tahay. Waxaan la soconaa in waddankeenna cadaalad darro fara badan oo aad u baahsani ay jirto. Ummaduhu markay guuldaraysanayaan ama ay burburayaan calaamadaha ka soo horreeya. Wax iska dhacaan maaha sida qof marka uu xanuun ku dhaco laga yaabo calaamadaha ka soo horreeya ay u cad yihiin, ayaa ummaduhu markay burburayaana sida taariikhda iyo aqoontuba ayna tusayso ay calaamada ka soo horreeyaan. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah burburka ummadaha ka soo horreeya qalalaase siyaasadeed oo joogta ah. Waxaa ka mid ah sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah hay'adaha dawliga oo daciifa oo dadka jooga sidii doonaan ay yeelaan oo ay u macaamilaan. Waxaa ka mid ah musuqmaasuq baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuruucda la dhigtay iyo wixii lagu heshiiyey oo laga tago. Maanta dalkeenna intaasiba waa ay ka jirtaa. Ummaduhu markay burburayaan mar walba nin uunbaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa ama ha ugu talagalamay aanu ugu talagelinay inay Soomaaliland u muuqato inay ku burburayso. Waxaa jira qalalaase siyaasadeed oo la abuuray oo aanan garan karinin waxa uu madaxweynuhu ka helayo iyo ujeeddada uu ka leeyahay abuurista qalalaase siyaasadeed oo waddanka iyo dadka noloshooda khalkhal geliyay. Saameynaha uu qalalaasaha siyaasadeed waddankeena ku leeyahay kow waxa ka ah dib u dhac ku yimaada wax kasta oo la xidhiidhay aqoonsigeenna iyo horumar dabadeed oo aynu hiigsanaynay. Waxa kale oo saameyn weyn ku yeeshay suuqyada Soomaaliland iyo dhaqaalaha iyo isu socodka dhaqaalaha amaba wareega dhaqaalaha, waayo marka qalalaase siyaasadeed jiro, qof kasta oo maalgashi doonaya inuu waddanka gashado waa cabsanayaa wixii sana dib u haysanaya inta uu arkayo in waddanka deganaansho siyaasadeed ka jiro. Meelaha ugu badan ee cid wal oo cid meel maalgashanaysa ay eegtaa qodobka koowaad ee eegtaa waa deganaanshiyaha siyaasadda. Waa ka maanta aan Muuse leenahay war dalka deganaanshiye siyaasadeed ku soo dabaal. Waxaa jira xaqiiqooyin fara badan oo ay kow ka tahay in 13 Noofambar ay ku aadan tahay doorashadii madaxweynaha u dhammaanayay xilligii la doortay madaxweyne Muuse Biixi. Waa xaqiiqo jirta oo aanu qofna dafiri karin. Waxa kale oo xaqiiqo ah inay laba arrimood kala duwan yihiin: diiwaangelinta ururada iyo doorashada ururada iyo axsaabta. Waa laba waqti, waa laba arrimood oo kala duwan, waxaanay kala dhacayaan laba taariikhood oo kala duwan. Waxa kale oo yana xaqiiqo ah saddexda xisbi qaran ee maanta jooga inay saddex xisbi qaran oo sharci yihiin maalinta doorashada madaxtooyadu ay jirto. Laakiin madaxweynaha maanta jooga xaqiiqooyinkaasi inuu arka ma doonayo ee si badheera oo cad ayuu u dafirsan yahay. Balan yar u fiirso waxyaabaha maanta waddankeenna ka dhacaya. Mudaharaad nabadgelye ah oo kii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliland ka dhaca oo aan dadkii mudaharaadayay dhagax tuurin oo aanay taayir gubin oo aanay business iyo cid maxaan ku dhahaa ganacsataa waxyeelin ayaa 9kii Juun ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan la soconaa reactionka ama falcelinta arintaasi booliisku ka bixiyay ee aan miisaankeedu la mid ahayn wixii dhacaya ama uu aad uga sarreeyay. Waxaa la xidhay 12 maxbuus oo saraakiishii ugu sarsareysay xisbiga oo gudoomiye ku xigeenkii xisbiga ku jiro oo ku jiro gudoomiyihii gobolku ku jiro oo ku jiro Cabdillaahi Cukuse oo ah siyaasiinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Laba saxafi oo kale ayaana iyaga la xidhay.
حرق عبد الله عكسي واستامها موجنا يا جبر نمد رضا مدحوينها ما أنت شوها عبد الله وحوها نن موسى ساحبيهين أيسو ذشقيين دور شدي تنكه الرئيسي والله صار دنتو كشقيي سدو موسى مدحوينه ونقل لها لكن ما لنتي عكسي كفكرة نقضي أيا مدحوين موسى لد يعلاد هركوسا كعدي تبادتنا عكسي أو أن ربشد ودين أو أن دب جيسنا هينين وحراي وهل كدت كجبر نمدو ذا لقى أجو نيكي شلي عرفيقة هيدين ولا لا هيدين إن دم أنت أرجوس يدقال أد كو قادو منا هوا عكسي الله هيستا ما هم ظهرات سميي وارين كألدر أو كجونوين نيكا maanta aynu arkaynay video gu muuqday cid waliba ay arkaysay hablaha inanta laadka la dhacayay sarkaalka booliska ah oo yana dhacdooyinka maalintaas ku santanaan doona waxyaabaha aan taariikhdu cafin doonin waxyaabaha dambiyada aan harin ee aan waligood yaa la hood baabeen jirdilka kamida ee mar alleyaal markii awood loo helaba dacwada la oogi karo waxaan doonayaa inaan u sheego haddii maanta aanay suurtagal ahayn taliya dabagal oo qafqaftiisa iyo qeyladiisa aynu aragno marka uu taageerayaasha xisbiga wadani la hadlaayo sarkaalkii isaga ka hooseeyay ee suuqa inanta ku laadayay ee anshixumada iyo dhaqan xumada inta leeg sameeynaayay marka aanu maanta waxba ku oran karin waa fahmaynaa sababta iyo duruufta laakiin waxaan doonaa khadar u sheegay inaan u sheegno maalmuhu maanta kaliya maaha cadaaladda maalin ay noqotaba inuu hor iman doono oo la hor keeni doono ayaan doonanaa inaan u sheegno waxaan doonanaa inaan laga hadli doonin oo aanay taariikhduna ka hadli doonin cadaaladuna aanay ka hadli doonin qof kasta oo maalinta mudaharaadka dhibaato geystay waana la hayaa dadkii dhibaatada geystay oo dhan haduu ahaa mid doonayo inuu murashaxa xisbiga wadani baabuur jiirsiyo haduu ahaa mid hablaha laadlaadayay haduu ahaa mid dadkii muwaadiniinta ay mudaharaadi isagu dhagax ku tuurayay nolosha maynaan arag askari intu qorigi degta saartay muwaadiniintii mudaharaadaysay isagu dhagax ku tuura waa markii koowaad ee Soomaaliland ay ka dhacdo askari markii dadkii shiidi waayeen isagu dadkii shiida waana dhaqanka dawladnimada maanta aynu la mucaamalayno meel aynu ka arki karno oo aynu ka daalacan karno waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo Cabdiraxmaan Ciro murashaxa xisbiga wadani waa nin nabad jecel waa nin wanaag jecel waa nin dulqaad badan waa nin maanta haddii martabada siyaasadeed uu ku jiro siyaasi kasta oo reer Soomaaliland oo martabada uu ku jiro ku jira oo waxa lagu sameeyay iyo waxa loola soo bareeray waxa ku dhacay ku dhacaan ay wadankan dagaal sokeeyo ka dhici lahaayeen laakiin waxa ay wadankan dagaal sokeeyo uga dhici waayeen ay tahay dulqaadka Cabdiraxmaan Ciro balu fiirso waxaan ku sheegayaa waxyaabaha lagu sameeyay ee Cabdiraxmaan u dulqaatay ina sheeg siyaasiga reer Soomaaliland ee martabadiisa ku jira ee aad isleedahay waxaas uu u dulqaadan kari lahaa waxaan ognahay doorashadii 2017kii iyo wixii dhacay iyo in maanta ragii doorashada ka shaqeynayay ay qirsan yihiin public uu sheegayaan in dawladnimadii iyo dhaqaalihii iyo wixii markaa jiray oo dhan lagu la dagaalamay ee dadku ay wada lahaayeen Cabdiraxmaan lagu la dagaalamay waxaanu ka warhaynaa commissionkii doorashooyinka ee hore iyo sida xisbigu halku iska taagay Cabdiraxmaan halku iska taagay iyo sidoo markii dambe ka yeelay isagoo dalka iyo dadka u daneynaya waxaanu arkaynaa oo maanta muuqda oo videogeedii yaala askari gaari wada oo dawladda ka tirsan oo shaarki dawladda xiran oo isku dayaya inuu Cabdiraxmaan jeedo oo laga hortaagan yahay oo dadkii maxaan ku raahdaa ilaaladiisi iyo muwaadiniintii kale ay dul taagan tahay waxaan la soconaa habeenkii haddana markuu soo hoyday in askartiisii la hadlay oo la yiri waa la idin ruqsaynayaa waa ka soo tagaysaan oo waxa la idin ka qaadayaa waxa laga qaadayaa ilaaladii Cabdiraxmaan la joogtay waxaan la soconaa maalmo kadib haddana in gurigiisa habeenimadii waxay ka dooneenba ay booliisku tageen waxaan la soconaa in booliisku laba habeen ka hor uu soo saaray qoraal uu Cabdiraxmaan ku eedeynayo khiyaano qaran oo uu leeyahay waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ayaan u gudbinaynaa macnaheeduna uu yahay waa xeer ilaalinta waxa loo gudbinayaa cawaaqib dil ka dhalanayo bala daw fiirso khiyaano qaran oo ah cawaaqibkeedu inuu yahay dil
وكما سياسي كسومالي لان مرتبدي سيشوغا إن إنتا صاردن إنتا لغوصم أيو هادان الدقناشي يقصل إيو وناك دون أي هادان الوار دورشو إنو قبتا تاريخ دلوبا إنا تسيسا موسما لنتي سي اي دي دا لغا يالي إيو قرغي سويحي يالي إيو وحي كدعي سومالي لان عبد الرحمن لغا بقي مايو لكن وحا لغا بقيا نمن أين ودن كيكو آميني أو دوراني أو مدح كدقني لكن تيسي ولي إيو جبهاد سوحيستا ولي دقن كي جبهاد دلي ولي إيو جبهادين إيا أو سيدي جبهاد دا ومعامل آيا وعن دوني آينا نكسو قبقبيو عبد الرحمن مانتا وقفكا وقو تاقيرادة بدن سومالي لان داد كي سنوح أليالا وحفراء ويراهدا سمايا بوي سمايا يانو ديار بيوين لكن إساقا واناك دونية إساقا دورشة دونية إساقا أن ودن كان ديبو دعلا دونين إساقا مدنمة دونية إساقا تدكن إني فخر جيدة باعتدك بحان دونية إساقا تدكن إني ودتراني والعلا هادان ودولد مدو دوسيها نقاد دونية لكن مدون هلا وقادو طلقاتكو حد بول لي وقت ودما هادان بول لي عبد الرحمن معلما هاد طلقاتكو ويكسو يرانيا وحقيقة أنوغو هون دونية شعبك سومال لان سيدي دونان هاو فهماني inan u sheego oo ay ogaadaan mid kalena ay ogaadaan oo iyaduna xaqiiqa Soomaaliland ninna qori kuma haysan karo Muusana qori kuma haysan karo nin kalena qori kuma haysan karo waqti sharci ah ba qof la doorta mandate la siiya oo madaxweyna ahada oo dastuurka ku taala waqtigaas markuu dhamaado qofkaasi wuxuu kaga duwan yahay qofka kale ma jirto hadii maanta Soomaaliland wanaageeda la doonayo haddii Soomaaliland maanta hor socodkeeda la doonayo haddii la doonayo in dadku sii wada jiro oo sii wada socdo haddii la doonayo in cadawga jira ee Soomaaliland leedahay la iska kaashado waa in mushkiladaha siyaasiga ah ee halkan ka jira madaxweynuhu sidii uu ballan qaaday 18kii May malaha ballamaha iskumaba fiicna odage uu odaytinimo ku xaliyo haddii odaytinimo ku xalin waayo ninkii gabiye wuxuu yiri halka deer waqtigu dhigo ka dara u magac bixin xamsaxayd وركلانت أفكو سومالي SCBA TV هرقيسة